بسم الله الرحمن الرحيم كل أنتوا عنا ولا سندا وذي الله الكن وحر الشدو وركا وأتوجو برتين وركي قدم بيا الصمالية جودة عن عالم كا وهالصبح سنين تاريخ <applause> الجون قذب من كذا نضابن دون تانا وحكم دا محصل كوكو هيا جودة كوجان كهير شبلي يهورك قدم بيا ديد ماذا على جود لواي كتب قل كفر ما يقدا مجال هذا مقدسه سيدو كلا وحدا حفيز كرز الوزراء أو وذا ده لو لوقا يوم دحينا هير شبيلة قد هذا نوفا فاسنا يا دوان دون تان محاسبة بيز بدل كسيا صدق يا سماليا ورر حيسب بدن أو قد كان كساب سنة يا دوان دون دولة قدر أو قرمة ذنب ذو بكهر بي شرح ذي قرشه ذا دا كوا دن qodobadani kuwo kalo xiiso badanayaan idiin faahfaahin doonnaa fadlan daawada haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bier haddii aad horaynoola joogto inay sii shaergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro aygu bogtaan daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay aynu ku bilaawno tafaasiil ayaa laga helay go-aanka hogaanka maamulka hilshabelle ku qaadacay shirmada xeadka arrimaha doorashooyinka ee muqdisho kaasoo lagu waday inuu axaddii shalay ka bilowda magaalada muqdisho sida la fahamsan yahay madaxweyne cali guudlaabe ayaa ku andacoonaya inuusan goobjoog ka ahayn madashii lagu go-aamiyey taariikhda kulanka hase ahaatay cudurdaarkaas ayaa dib ugu laabanaya cali guudlaabe kaasoo qaadka isgaarsiinta wuu ka go-ay intii husocday shirka ay hogaamiyaasha soomaalida xaaladda fogaan aragga ee zuumka ay, ay yeesheen habeenka koob iyi labaatanka juun guudlaabe wuxuu kulanka kaga qaybgalayay isagoo oo jooga turkiga saarana baabuur hase ahaatee waxaa mar quro la waayay isgaarsiintiisa ayay xulashada wararkuu sheegeen dhooro ilo wareedyo oo si dhow ula socday xaaladan wararka ayaa intaasi ku darayay in cali guudlaabe uu sidoo kale diidmadiisa uu cuskanayo xadgudubyo dhanka habmaamuuska ah oo lagu sameeyey intii ay socdeen wadahadallada arrimaha doorashooyinka ee caasimadda ku qabsoomay inkastoo sababtan darteed uu dib ugu dhacay shirka lagu waday in shalay uu ka furmo haddana faahfaahiinada waxay itibaaxayaan inay socdaan dadaalo lagu doonayo in cali guudlaaba dib loogu soo celiyo gogosha taallo caasimada soomaaliya kulanka ayaa muhiim u ah in doorasho loo dhan yahay oo waqhtigeeda ku dhacda ay ka qabsoonto soomaaliya si la mid ah wuxuu buddhig u yahay soo afjaridda caqabado xalka madambeysa u baahan oo qayb ka ah dib u dhaca qabsoomida codaynta dhanka kale xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu qancinayo cali guudlaabe hogaamiyaha maamulka hirshabeelle sida xulashada wararka u sheegayn saraakiil xilkasa xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumada soomaaliya ayaa wada dadaalo la doonayo in madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaabe lagu qanciyo ka qaybgalka shirka madaxda dowlada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka da ugu furmayo gudaha magaalada caasimada ee muqdisho shirkan oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaare rooble ayaa muhiim u ah in doorasho loo dhanyahay oo waqtigeeda ku dhacda ka qabsoonta soomaaliya si la mid ah wuxuu sallhigu yahay soohafjarida caqabado xalkama dambeys u baahan oo qayb ka ah dib u dhaca qabsoomida doorashada xukuumadda soomaaliya ayaa ku doodeysa in go-aanka hirshabeelle uu dib ugu laabanayo cali guudlaabe kaasoo qadki isgaarsiinta uu ka go-ay intii uu socday shirka madaxda dowlada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo aalada fogan araga ku qabsoomay koob iyi labaatankii juun maxaa sababay isbedelka siyaasada kenya ee soomaaliya magacabida jefrey feltman ergega gaarka ee geeska afrika ayaa rajo iftiimisay diblomaasiyaddaasi waxay sare u qaaday dadaalada wax looga qaban karo gobol ay ka jiraan colaado oo aan wax badan laga fahmin iyo dhibaatooyin isku midhaqsan oo ay hareeyeen loolan awood iyo dana shisheeye itoobiya oo culays diblomaasiyadeed kala kulanta buuxinta wejiga labaad ee harada biyo xireenka iyo colaada tigre ayay adeegsatay lobist holland iyo knaight si ay ula jaanqaado siyaasadda maamulka jo bayden dibna loogu xoojiyo saameyntoodii koongareeska maraykanka diblomaasiyad hufen waa tubtii uu maxamed cabdulaahi farmaajo kaga badbaaday cunaqabataynta kusoo food lahayd kadib markii uu ku simbirdhexday talowxumadii golaha shacabka dhinaca kale nairobi oo xayiraad kusoo rogtay duulimaadyada isaga kala goosho soomaaliya iyo kenya maalma un kadib markii soomaaliya ay si niyad wanaaga ah dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa juun tobankeeda aba kun koabaaandib u furtay duulimaadyada hawada soomaaliya dad badan ayaa su-aalo gelinayaa xigmadda ka dambaysa tallaabadaas iyo guud ahaan isbedelka siyaasada kenya ee soomaaliya qayb ka mid ah jawaabaha arrintaasi ayaa ah kenya oo doonaysa inay badbaasato heshiiska ganacsiga ay la gashay maamulkii trump iyadoo maamulka jo baiden uu dib u eegisku sameynayo si loo hubeeyo inuu la jaanqaadi karo ajandahooda oo ay qayb ka tahay xasilinta geeska afrika iyo kenya oo isku muujinayso dunida inaysan khatar ku ahayn dariskeeda ayaa ku baraarugta hashtakada soomaaliya ay horgeysay golaha amniga qaramada midoobay ee xasuuqa dadka rayidka ah iyo burburinta hantida gaarka ah taasoo maamulka jio bayden uusan nindhaha ka qabsan karin dhici kartana in lagu canaanto mid lamid a cunqabateyntii lagu soo rogay adisababa ka hor inta aan lagu eedeyn dhibaatooyinka binaadanimo ee tigree addisababa waxaa weligeedba bogga ku sitay washington oo u dulqaadan jirtay gaboodfalladeeda dabooli jirtayna daldaloolada maamuladii kala duwanaa ee soo maray si kastaba soomaaliya iyo kenya ma awoodi karaan in cilaaqaadku ka sii xumaado meesha uu gaaray xiriirkooda waxaa haddii jeer halleeya kalsooni darro waxaana lagu talinayaa inay ka gudbaan siyaasadda aragtida gaaban ee ribixdoonka ah si hufana u raadiyaan fursad macquul lah oo sababi kara horumarwadareed rajo leh dowladda qatar ayaa qaramada midoobe ka hor sharaacday qorshaheeda ku aadan soomaaliya dowlada qatar iyo golaha ammaankii qaramada midoobe ka horsharaacday qorshaheeda ku aadan caawimaada soomaaliya ayadoo oo mar kale ku celisa siday ugu go-an tahay in loo wajaho qaab dhamaystiran oo looga hortagayo xagjirnimada rabshadaha wata ee ka jirta soomaaliya go-aankan ayay dowlada qadar ku sheegtay bayaan uu wakiilka joogtada ah ee dowlada qadar sheekh alya axmed alithani u gudbiyey qaramada midoobey ambasador sheikh aliya oo ka hadashay munaasabadda asbuucii labaad ee qaramada midoobe ee la dagaalanka argagixisada oo cibaankeeduu yahay caqabadaha cusub iyo kuwa soo koraya ee tobanka sano ee soo socota iyado oo loo marayo dhaqan celinta iyo dibu mm dhexgalka -hmm. soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay dowladda qatar oo kaashanaysa dowladda federaalka ee soomaaliya iyo sanduuqa howlgelinta iyo adkaysiga beesha caalamka safiirka ayaa sharaxay in qatar ay taageero siiso sanduuqa caalamiga ah iyadoo ay ujeedada tahay in ka hortaga iyo la dagaalanka xagjirnimada iyo argagixisada waxayna sheegtay inay si weyn u aaminsantahay lama huraanka wax kaqabashada xagjirnimada rabshadaha wata iyadoo xustay in howlaha uu qabtay sanduuqa caalamiga ah ay ka faa-iidaysteen dalal badan oo e ay soomaaliya ka mid tahay waxay sidoo kale sharaxday in qadar ay hiigsanayso inay horumariso dhaqanka nabadda iyo dulqaadka iyadoo loo marayo waxbarashada iyo isboortiga sidoo kale waxay shaacisay in dowladda qatar ay aad u danaynayso in la hagaajiyo xaalada dhaqaale iyada oo la siinayo fursado shaqo iyo kaalmooyin horumarneed wadamada ku nool xaaladaha khilaafaadka ama sbxwaxay sidoo kale xustay in ururka la shaqaynayo la howlgalayaasha soomaaliya si loo horumariyo isdhexgalka dhaqaalaha iyo nabad kuwada nuolaashaha waxay sidoo kale fulinaysaa banaamijyo lagu siinayo kumnaan qaxooti dhallinyaro ah ugu dambayntii waxay ku dhawaaqday in la aasaasay sanduuqa maaliyadeeda lagu maalgelinayo mashaariicda laguna abuuro fursad shaqoo oo la siinayo kumanaan dhalinyaro soomaaliyeed ah iyadoo lagu shaqaynayo shuruucda u degsan sanduuqa horumarinta qatar waa tahay saaxiibayaal waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee soomaaliya iyo guud ahaan caalamkead kala socoteen xulashada wararka la socodkeyna cudoon iyo lajaanqaadkiina wacan waad kumahaadsantihiin daawadayaal nabadgelyo